رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية مدن حسن علي خيري أي وحا وفلمي سفيرة الدلالك عالم فوتشوغا الصومالية قدوميا محكمة سراء الدلالك يا مانت وحا وحارق كتشري قيب سبو اللقوسو كردية محكمة رعفانك يقوبل كبنادر وسيرك وسارة عدالة الدولة فدرالك الصومالية أي مقدشة كفريشر وذا تشيكو أدن في دينتا هذيق عدالة إياك هرتقة تعديدة إنت بدن لغولة دقاقوها وينك الصوماليات أخباراتك عالم كان وحاكمة رئيس الوزراء دلك نيوزيلان أيا كدل بطي بارلمان كدل كيدا وحكبت دلك الشرعيقة وفايسة شدا وضن كيدا كدب واركي چمحيه داد غاري أفرتان يستغال قف أول لغو دلي مسجد كوي على مغالة تريسكا كيكو تالا وضن كاس نيوزيلان intana daawadayaal waa qodobada warka telefishinka qaranka Soomaaliya ugu door karoona markii habeen wanaagsan ku soo dhawaaday isagii oo faafasan Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayr ayaa maanta qaabilay qaar ka mid ah danjiriyasha dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya isagoo Ra'iisul Wasaaruhu kala hadlay dardargelinta taageerada ay u hayaan Soomaaliya kulanka kadib waxa warbaahinta la hadlay faafayeen waxyaabaha ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda federaalka Soomaaliya mudane Axmed Ciise Cawad ra'iisul wasaaruhu maanta wuxuu la kulmay 12 ambassador oo ka socda dalalka Yurub iyo xiriiryaha gobolka geeska Afrika ee EU da u qaabilsan iyo safiirka kumeelgaarka ah ama kumeelgaarka kusimaha safiirka Yurub ee Soomaaliya marka 14 ayay ahaayeen ra'iisul wasaarahana waxa la socday qayb wasiiradiisa kamida iyo maxaa lahaada iyo saraakiisha kale ee dowladda marka waxay ahayd kulan muhiim ah dalalkaasi waxay ka hadleen waxyaabaha ay jeclaan lahaayeen Soomaaliya inay ku arkaan waxay qireen horumar badan oo dhankasta laga gaaray ra'iisul wasaaruhuna wuxuu uga waramay hawsha ay dawladdu ka wado Soomaaliya ee la xiriirta wadahadalka siyaasadeed ee ku saabsan arrimaha siyaasadda dhaqaalaha constitutionka federalism محل هذا هي أمنية انتبه مركا كلن كي يجوه الرية والنوع يساوية فإذا وبدن أي دلك الصومالي أولى هي وحنا موقتين ما أنت إن سفير هذه يوروب أي آد فهم كودي كساب سنة هالشا كسعة الصومالية إنه آد كرني وزير كريمه الدبدة دولدة فدرال كصومالي أيو كاسيا وفافهين أي وحيابي كصوبحي كلن رئيس الوزراء دلك ولغة تيدن شرياش دلالك عالم كوفرية الصومالية قدومية محكمة سراء دلك أي ما انت حرق كتشري قيب حسوب اللقوس وكردية محكمة الرحفان كقبل كني بنادر عبد القادر عيسى علي أي كورمية هولك دعوة قادستة محكمة درف عنك جبل كبنادر أو لورد سيهبك هولك دعوة قادستة دولي دهور مرتي أيامات وحا حركة كجرى قدوميها محكمة سراء دلك سغال بلود وجرى قرصور كدب دبوها بنتي مدحوين فرماجو وحاوها عطكو أرك كرتوة حكمة دا استعمى موجينة يهبك هاجستة نظام كلومر دعوة لها كالياش محكمة دو يغلو سمية حفيسة أغارة أو أوكو أغان كرموادين ككالمة شرعي وباهن يهي إيار مكالي gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka ayaa munaasabada furitaanka hoolkan dacwad qaadista rafcaanka ka sheegay inay diyaar u yihiin sidii ay u heli lahaayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed adeegyo ay ku qancaan inta ay marayaan nidaamka go'aanka gaarista maxkamadeentooda waxa uu ballan qaaday inay sii wadayaan horumarinta adeegyada garsoorka waxaan noo harsan ilaahay duu ilaado laba hool kale ayagana aan sameyn doono muddo macquul ah oo maaragtay insha Allah ta'ala waxaan kaloo dib u habeyn ku sameynaynaa ilaahay duu ilaado habka serviceka dadka ay u helaan fadhiga dadka inaan u diyaarino cafeteria ay ku nasan karaan ay fariisan karaan muddada ay dacwada sugayaan taa waxay qayb ka tahay siyaasadda
نوغو هوغامينا غودوميا حكمت سر اي دلكا اسقو وكيل او مدحوينا جمهوريه فدرالك سوماليا غسوركا و هو كدالي دونا مدده ان او جوغو كوبن ايا لغا دريمي كرا او سغالكا بلود اه ان ماركتي واخ بدن غسوركي لغا قبتي غار اهان انغنا ان كا قبناي غسورك غولكا بنادر واخ بدن ان ديبو هبينتا دسما كا قبناي كابياشي كليتنا ان كا سوغي دونا ان شاء الله تعالى ان عيدا يقسيسو إن عكلا قدوميها محكمة سرعة دلك أو هل كان هذا الكجيدي عياكو أمانة قدوميها محكمة الرفعان كددال كيسا وحاو شاقة إن يسير لبجباريان هولاها قرصوركا سيتسالة أقول نغضان هي أذاها كرية دلك محكو فرح سنة هيروم تيران ما أنت حاركة كترنو هول كان لغو تلقلين لغو قادو دعوذها أو سيادية دو قرح بضان أو هير سريسا لو قلبيي oo loo qaabeeyay oo runtii waafaqsan heerarka maxkamadaha ay leeyihiin waa horumar ka runtii aan aad iyo aad ugu bogaadinayo gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gudoomiye Abshir waxa kale oo ku bogaadinayna shaqaalaha iyo garsoorayaasha maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadda gobolka oo iyaguna garab iyo gaashaan ugu ah isbeddeladaas iyo dadaaladaas runtii uu wado waxayna tusaysaa tan inagoo dibad waxba uga baahan oo kalmad dibadeed aan helin oo gacan kale cid ayna cid dibadeed gacan inasiin inaynu inagu wax qabsan karno runtii tay tusaalaha cad u tahay waxa weeye waa taas weeye way intaas hooleynu furnay iyo inta xafuuseynu furnay iyo inta kalmoodeynu furnay hay'adna lacag nooguma darin cid kalena wax inaba siin laakiin waxa weeye waxaynu inagu gacanteena ay ku saayn ku sameysanay Cabdiqaadir Ciise warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho shir wada tashi oo ku wadan fidinta adeega cadaalada iyo ka hortaga tacjiida inta badan lagu la dhaqaaqo haweenka Soomaaliyeed ayaa ka furmay magaalada Muqdisho Ahmed Cali Kaahi ayaa faahfaahinaya Akoonka wada tashiga ee ku saabsanaa fidinta adeega cadaaladeed iyo doorka nidaamka xirka dhaqanka ee ka hortaga rabshadaha ka soo horjeeda xuquuqul insaanka iyo tacjiida ka dhanka haweenka ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho waxaana shirka garoodeenka ahayd wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyadoo ay ka qayb galeen xubno ka socday dowlad goboleedyada ururada qareenada jaamacadaha culimaadinka ururaha weyn iyo dhinacyo kale ugu horreyntii waxa sharaxaad ka bixiyay muhiimadda shirku xambaarsan yahay iyo ajendayaasha labada maalin laga doodi doono xogayaha joogtada ah ee wasaaradda cadaaladda Dr. Ismaaciil Jimcaale cadaaladdu ayadoo guud ahaan macaasa ayaa haddana waxay tahay qaybta ugu muhiimsan ee dhaqanka uu ka qaadanayo waxa ay cadaaladdu far badan tahay mid la yiraahdo formal iyo informal labada tan heerka ama haddana leeyahay heer dhaqanka cadaaladda xannaanka heer dhaqanka uu ka qaadan karo ama halka dhaqanka uu ka qaadan karo cadaaladda macaaso kala ayaa muhiim noqon doonta dhammaantii inaan ka wada shaqeyno qaar ka mid ah dadka ka qayb galay shirka ayaa dad kulul waxa ay ka dhiibteen habka ugu wanaagsan ee loo wajahayo ka hortaga tacdiyada kufsiga uu ka mid yahay ee ka dhanka haweenka Taraaliyaha guud ee qaranka Dr. Ahmed Cali Daahir oo ka hadlay kulankan ayaa sheegay in xafiiskiisu uu si adag uga shaqeynayo sidii looga hortagi lahaa tacdiyada haweenka loo geysto isla markaana meel wanaagsan uu hadda marayo waxti waxa sameeyay anaga booliska waxa laga sameeyay ayo wax u gaar ah saldhig kasta waxa joogta hadda daatabtaan ku soo arkirtaan wax u gaar ah oo ka dhisan oo qaabilsan tacdiyasha noocaas ah oo kufsiga ku saleysan ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqoto oo qofku markiiba wuxuu helayaa isla markiiba wuxuu helayaa taageer gareen gaar ah iyo dad ashawsha kaliya u fadhiyo shaqo kala qabanin sidoo kale xafiiska wuxuu leeyahay wax dhan oo runtii waaxda ugu shaqada badan uguna effectisan ah oo tacdiyada noocaas ka shaqeeya way idin la joogan wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Xuseen Haaji ayaa si rasmi ah u furay shirka waxaana uu sheegay in siyaasadda wasaaradda iyo guud ahaan dawladda Soomaaliya ay tahay in meel looga soo wada jeesto tacdiyada ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ba muwaadiniinta saddex shay baa ugu muhiimsan in aad ka wada hadashaan arrimahaasi looga hirtagi lahaa shariicada islaamka culimada noo sheegtay mowqifka ay ka taagan tahay culimadii waana la joogta idinkoo fiirinaysaan muwaadiniinta dhan iyo xuquuqda ay leeyihiin iyo karaamadaas ilaahay siiyey dhibaatada iyo dhibaatooyinka kala jira
شرعية الإسلام كما حكى قبطة سيد الله أرتقي لها دستور كما حكى قبطة سيد الله أرتقي كرام أحمد علي كاهية ورباهين تغرنك مقدشو وزير كارمها قدها دولة فدرال كصوماليا يا مقالدا مقدشو كفريشير وضتشي وكوة دان كالحذين تاودها دولة دحية صوماليا هي دولة قبل يديد دلك كتشرا سيدا اي وركن كوفا فاهين اي صديق أبو كرشينو waxaa muuqanaya ifaalo wadada iyo horumarka dalkeena waxaana jiray jahaynta nidaamyo kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ilaa 8 wasaaradood ee xukuumadda Soomaaliya iyo urada bulshada rayidka gobolka Banaadir ayaa ka soo qayb galay kulan hooleed wada tashi ku saabsan xadeynta awoodaha heer dowladeed iyo heer dowlad goboleed oo ay wasaaradda arrimaha gudaha soo qaban qaabisay hinda axmed faarax iyo ugaas maxamed bashiir oo ka tirsan urada bulshada rayidka waxay tilmaamay inay muhiimad gaar ah u arkaan in la kala xadeeyo qoondeynta awoodaha haddaan nahay anaga bulshada rayidka Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay shaqo haddaynu jirinna waxaan aaminsanahay inaanay dawladu dhalateen waxa waaye dadka aan hubaysnayn alleena bulshada rayidka Soomaaliyeed waa dadka ugu baaxadda badan waa dadka ugu aqoonta badan marka waxaan leeyahay hal laga faa'iideysto maxay ahayd maskaxdooda in laga faa'iideysto anigu aad baan u jeclaan lahaa waana soo dhaweynaynaa waana soo dhaweynaynaa fikirka dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda raad aad baan soo dhaweynaynaa waana taageeraynaa waxaan intaa ku darayaa ummadda soomaaliyeed waxa maaragtay muhiima oo loo baahan yahay in waqti dheer baanu soo maray oo burburtaana waxaa qaybta qaatay hadihii maaragtay qaybta ka qaatay ka mid ahaa qabyaalada wax la yidhaahdo matalaada 17-ka degmee gobolka Banaadir bulsho ka socota ayaa aragtidooda qayb ka dhiibanaya iyadoona madaxda gobolka Banaadir ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan in la helo kala duwanaan mas-uuliyadeed adduunkana waxaa lagu maamulaa ama lagu dhaqmaa qaabab ka duwan sida annaga aan maaragtay hadda ugu isticmaalno awoodaha ama maaragtay magacyada kala duwan ee gobollada iyo federaalka waa ka wada isticmaalno kulamada iyo barnaamijyada wada tashiga ah oo ay door gaar ah ay siiso gobolka Banaadir waxaan ka codsanayaa wakiilada ka socda gobolka Banaadir ee halkan jooga inay talooyinkooda wax ku oolka ah inay ku biiriyaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dubooshiisiinta cabdi maxamed sabriya ayaa kulankan ku tilmaamay mid muhiimadiisu ay tahay in loo baahan yahay in bulshada soomaaliyeed ay xoogga saaraan ra'yigooda islamarkaana ay soo saaraan kala xadinta awoodaha heer dowladeed iyo heer dowlad goboleed marka la yiraahdo intaasay leedahay federaal intaasuu leeyahay dowlad goboleed intaasay leedahay degmo iyo wixii ka sii dambeeya waxaa meesha ku jirta in la yiraahdo meesha la dhigaayo awooddaas mas-uuliyadda ka ratibmi doonta yaa u furin kara sida ugu dhow dadka soomaaliyeed oo loo samaynayo adeegaas xaggee ugu fiican oo ay ka furi kartaa waxaa imaan doona awoodo iyo mas-uuliyado dowladda federaalka kaliya ay ka shaqeyn karto waxaa imaan doona awoodo iyo mas-uuliyado ku fiican inta dowlad goboleed oo samaynay iyo gobolka Banaadir inay ka fulaan kuwa laga sii hoos marin ayaa imaan doona mas-uuliyadahaas waxaa lagu dhisayaa meesha sida ugu wanaagsan ay uga furi karaan iyo cidda sida ugu fiican ugu u furin karta si loo gaarsiiyo dadweynaha soomaaliyeed khadabaadka ay u baahan yihiin cabdi maxamed sabri wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidoo kale sheegay in ka wasaarad ahaan ay ka shaqeynayaan shuruucda federaalka iyo hagaajinta maqaamka caasimadda muqdisho meeqa uu kirjiin warbaahinta qaranka muqdisho howlgal qorshaysan oo ay sameeyeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka soomaaliya ayaa lagu qabtay maleeshiyaad ka tirsan kooxda al-shabaab
هولغل كان قرشي سنة واي فوليين عيد مدى أمان كدولة فدرالك سوماليا وإن فوليين سيدي دي طبان كي بيشان ماش أيا لغو قبتي لبا كترسن كوحدة للشباب متكمدة الرقن كترسن للشباب أين أوي قانين أمنيات كأيا أهافضو دي سدح قرح وكرد عدي مغالا دا مقدشو كاسيو عيد مدى أمان كي كورا تشوغين كان لباد لقبتينا وحالاقة قبتي ميلو دو قرون كديار ده مغالا دا مقدشو اسنا وحاو اها هاليسكو وجهانيت شعب كسو ماليهد منا چرتو وحيا لو كدلتي هول قل كان لغو حيري اللابدان ارقحسو عيد مدى أمنيق الدولة دا سومالي اياكو مشغولسن بعسيق ارقحسا دا الشباب سيلوغة بدبادو قطرتي أماليقين بولشادا guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa 5 Cutub ee ugu dambeeyay waxa uu ku wareejiyay ama u gudbiyay wasaaradda dastuurka iyo guddiga madaxbanaan ee dib u eegista dastuurka si loo dhameystiro Maxamed Nuur Maxamed Shariifka munaasabadan lagu wareejinayay 5 Cutub ee dastuurka ku meel gaarka ee ugu dambeeyay waxa goobjoog ka ahaa xubnaha guddiga dib u eegista la socodka iyo hirgelinta dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya guddiga madaxa banaan la socodka hirgelinta dastuurka iyo wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya kulanka ugu horeen waxa ka hadlay gudoomiyaha guddiga dib u eegista la socodka hirgelinta dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid waxa uu sheegay in 5 Cutub ee ugu dambeeyay ay ku wareejinayaan guddiga madaxa banaan la socodka hirgelinta dastuurka iyo wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya si ay uga soo shaqeeyaan farsamo iyo wadaxaajoodba maanta waxaan ku wareejinay 5 Cutub oo 5 ugu dambeeyay inaan maanta ku wareejino hay'adahaani inay wasaaradda iyo guddiga madaxa banaani inay shaqada ku dhiman arrin farsamo iyo arrin siyaasadeedba inay ka soo gutaan waajibaadkooda ayaan maanta ugu gudbinay saakid muumina sheekh cumar gudoomiye ku xigeenka guddiga madaxa banaan la socodka hirgelinta dastuurka ayaa dhankeeda sheegtay in 5 Cutub ee lagu soo wareejiyay waajibaadkooda shaqo ay ka gudanayaan waxaan ummada soomaaliyeed maanta aan u sheegaynaa in 10 Cutub oo ugu horeysay inaan loo soo gudbiyay aan waajibka naga saarnaa aan ka soo gudanay sida uu dastuurku farayay oo ahaa inaan u soo wareejino guddiga la socodka ee baarlamaanka aan u soo wareejino maantana ay nagu soo wareejiyeen 5 Cutub oo ugu dambeeyay ee dastuurka ee maanta nagu soo wareejiyeen aan ugu gudano waajibaadka naga saarnaa iyo wuxuu dastuurku farayay inaan ka gudano aan ka soo shaqeyno si hayaha ahna wasiir ku xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xuseen Cabdi Cilmi ayaa sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay gabagabada uu marayo dastuurka ku meel gaarka ee dib u eegista lagu sameynayay dhawaana ay bilaabi doonaan wacyigelinta iyo la tashiga bulshada ku dhaqan dowlad goboleedyada iyo degmooyinka dalka wasaaradda oo arrimaha wadaxaajoodka siyaasadeed iyo arrimaha ku xiran ayadana iska leh taas oon ka howlgeli doono waxaa dareemaysiin meeshaan maadaama la marahayo heer gabagabo shaqadii oo sanadkan ay tahay shaqadii ugu cuslayd shaqo badan la soo qabtay 10 Cutub soo dhamaatay laakiin shaqadii ugu waxaysnayd ugu muhiimsanayd dastuurka hadii la qoray waa dadka in la gaarsiiyo waa dadka in lala tashado sababtoo dastuurku waa heshiis bulsho bulshadii lagu dhaqahayay in la gaarsiiyo in badkooda ku soo darsadaan la dhageysto gobollada dhan la gaarsiiyo ayaa nasaaran dastuurka ku meel gaarka ee dib u eegista lagu sameynayay waxaa hore loo dhameystiray oo la gudbiyay 10 Cutub iyadoo haatana 5 Cutub ee ugu dambeeyay maanta la gudbiyay kadib waxaa bilaabanaya wacyigelinta iyo in la horgeeyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya محمد نور محمد شريفك ورباهين تقرنك مقدشو وسرد كلوميس قيرات كبدا دولة فدرالك الصومالية وحي مقالدها مقدشو توبر وسو قبل قبيس كاشتوين كلوميس التظهير شبه لكم فرق البادي قبل كني بنادر كواسيو لقدونسيي دوما يو أغب كلاي كلوميسي
مناسبة وريجين تدومن كان وحاقو سوغنا وزير كوحغين كا وسارة دا كالوميس اي خيرات كبادة دولة دا صوماليا مسولين كا سعطيه اي ادى فاو او برامش كان اي هرموت كا هيد يأس كاشتوين كا كالوميس تد اي كاكال سعودة يرشابي لكوان فرقال بيدا يقوبل كان بنادر كواسيا اللو سوق بقبية توبر لحريرا هرمارين تا وحسو سارك كا فايديس اي خيرات كبادة سيرجي تيسو دو يساقو وكيل كا صوماليا وقابل سان اف او وهال كاسي كهد لي ايا فافا هي اهمية دا ارنتن Fish has a high nutrition value, and we need to promote the consumption of fish. waxa uu sheegay in muhiimadoodu ay tahay sidii loo dhiirigelin lahaa kalluumaysatada Soomaaliyeed isla mar ahaantaana xuseen muhiimay in laga faa'iideysto qeyraadka badda taasi darteedna ay ugu talgaleen doomankan inay u adeegsadaan dhamaan masuuliyiinta halkaas ka hadashay ayaa muujiyay muhiimadda ay leedahay xoojinta wax soo saarka qeyraadka badda een iskaashatooyinka way taageeraan way garabsadaan marka taas dardaaran aan kale ah waxa kale to jira een qofka doonta la siiyay oo maanta lagu wareejiyo doontaas ma laha asiga iskaashita uu ka yimid halka iska leh oo kula xisaabtami doonta wasaaradda kalluumeysiga wasaaraduna waa kula xisaabtami doonta sida ahaadaan ama wasaaradda federaalka ahaadaan een maamulka iskaashitooyinkana waxay soo gudbi doonaan maxay ahayto waxa reboodaha doonyahaas maxay ahayto kasoo siyaada muhiimadu waxay tahay wixii nala siiyay oo nagula deeqay oo naloo keenay oo nagula talagalay inaan ku intifaacno inay siday tahay oo naloo siiyey aan ugu intifaacno waajibkii naloo nasaarnaana aan kaga soo baxno waad ogtihiin annaga dad islaam ah aan nahay mas-uuliyad baa na saaran nin kasta oo guri ka soo tooso ama uu ilaahay abuurayba mas-uuliyad baa saaran وزير كوحغين كوسارد كالوميس اي خيرات كبادة دولة دا صومال يمدن عبدالله عمر ابشرو او هل كاسي كهال لي ايا فافا هي مهيمة دا اي لايدا هي عرنتان حسابتان كووجرا ان دولة دا اللي حسابتان تين اي ديكا دولة دا اللي حسابتان تمركا شعبكا لغو وريجي واهانتي صومالي دا اي لايدا هي لكن داد غارو اي ديكا غانت نيلي جلي سيدا غالي صومالي كر لغو غادو مركا واحا يدي كربنا دومهان وزارد كالوميس اي ديكا دبقلي sidax bilood kasta doonti la wareejiyay hadii lagu wareejiyay Puntland meesha oo nagu fog iyo hadii Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed hadda nagu dhow iyo Xambarba iskaashitooyinka jooga gacanta loo geliyay wasaaradda waxay baari doontaa doontan maxay qabatay ugu dambeyntii waxaa lagu doonsiyay dooman iyo waliba agab kalluumaysi oo loogu talagalay inay u isticmaalaan ka faa'iideysiga khayraadka badda تلیه عیدن کبلا اسکدل که جمهوریت داوال الله این نهای چبوتی یا مانت بوقدای تلسک عیدن کبولس ک سومالیه تلکاسیوی کسور دوین سرکیش عید مذا بولس ک عبدالله محدین عتق یا کورمای ولن که ایا اوجید کیسوها سودوین لوسامینه یا تلیا عیدن کبولیس که جبوتو باقش کوی من مقاله دم مقدسه که دیمرکی و مرتقات که هلی تلیا عیدن کبولیس که سومالیا سودوین تا آکاد عده حرونت تلیس که عیدن کبولیس که ایا لبده تلیا و حائسی و دجیر اصلان و قاتن عتبیا کترسن عیدن کبولیس که سومالیت تلیا عیدن کبولیس که سومالیا سر ریکاس بشیر عبد محمد آکه هلی سودوین تا تلیا عیدن کبولیس که جبوتی آیا اوجام هد علی کالین تا ایک قاتن صوت و برای تعیدن کبولیس که سومالیه تلیا عیدن کبولیس که جبوتی و صوت و برای ترکب بدن لبکنی لح بقول عیدن کبولیس که مقار کمی دا و من تقریبا کل می ترس که عیدن کبولیس که سومالیه حسوسیه در دارن کیسی waxa farxad kale noo markan kasoo gudbo aqoon suudaarsi iyo xogtan suudaarsan markan kasoo gudbo abdullahi ciidanka booliska jabuuti abdullahi abdi faarax inuu fursad u helo inuu la sheekeysto ama la wadaago ciidanka booliska soomaaliya saraakiisha ugu sarreysay shirkii maanta meesha ka dhacay talyaha ciidanka booliska jabuuti abdullahi abdi faarax ayaa ka mahadceliyey soo dhawaynta loo sameeyey iyo kulanka uu la qaatay taliyaha iyo sarreeyaasha ciidanka booliiska dhammaan waad mahadsantihiin khaasaanna walaalkay bashir oo maanta halkan igu soo dhaweeyey halkanoo ah gurigeygii labaad jeclaana in muddo aba inaan imaado waxaa kaloo fursad ii noqotay iyo farxad iyaduna
inaan saraakiisha waaweyn ee maamulka taliska booliska soomaaliyeed aan halkan kula kulmi karo maanta. Inteeda badan waan isu naqannay, intii aan isuqoonna aan halkan isku baranno, iyadana farxad gaar ay tahay. Waxaa kaloo iyadna farxadayaa iyadoon halkan kula kulmo dhalinyaro badan oo ka soo baxday Jabuuti oon wada joogi jirnay nagaadh. Dowladda Jabuuti ayaa bilowday in Soomaaliya ka caawiso tababarka ciidanka booliiska 2009-kii iyadoo ilaa iyo iminka lasoo tababaray 11 cutub. barnaamijka isxilqaan oo lagu dhisay xarumaha danta guud ayaa weli si habsami leh uga socda magaalada Muqdisho, waxaana maanta agaasimiyaasha shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ay ka qayb galeen barnaamijkaasi sida uu ku waramayo Cabdirasaaq Xaaji Sulaymaan. dhismaha maktabadda qaranku waa dhismo weyn oo ka kooban dhowr daba kuna fadhiya dhul ballaadhan, waxaana dhismihiisii ugu horreeya lagu bilaabay sannadkii 1983, waxaana uu dhammaaday oo xadhigga laga jaray sannadkii 1985. maktabadda qaranku oo ka mid a goobaha dalka ugu muhiimsan, balse burbur xoogli uu ka soo gaadhay dagaaladii sokeeye ee dalku soo maray, waxaa hadda ka soconaya dhisme aan kala joogsi lahayn oo dib loogu dayactiray. shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska oo kaltanka barnaamijka isxilqaan ku qornaa ayaa si laxaadle uga soo qayb galay dhismaha ka soconaya maktabadda qaranka. shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo dhowr jeer oo hore ka soo qayb qaatay isxilqaan dalkaaga ku dhiso ayaa ahaa kuwa ay ka muuqato farxad dheeriya, haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska oo muujinaya dareenkooda ku aadan dalkaaga dhiso. anagoo ah qolwadeennada wasaaradda warfaafinta, waa markii afaraad, kaltankii afaraad ee isxilqaan ay ka qaybgalayso wasaaradda warfaafinta, shaqaalaha iyo mas-uuliyiintooda sidaad u jeedeen saaki, waxaan holka wadnaa maktabadda qaranka oo horay loogu dhisay iskax u qabso, maantana aan ku dhiseyno mar labaad isxilqaan. anigu waxaan dareemayaa shaqsi ahaan waa markii afraad aan ka soo qayb galo barnaamijkan, khaasatan afarta jeerba waxaan dareemayay hal dareen. Tan koowaad waxa waaye inaan wax ku leeyahay Britole dhismihiisana aan dareemayo ilaalintiisii iyo inaan take care gareeyo. waxaan ugu jirnaa barnaamijkii isxilqaan. barnaamijkani waa barnaamijkii isxilqaan oo hore u jiri jiray, oo barnaamij shaqaalaha iskaa u qabso oo soo maray dalkan, oo barnaamij ka dhigan gurigaaga fiiqo hadliso. waxaad arkaysaa dad badan oo ku odhanaya magaaladu fool xumaa. aan kan lahaa war magaalada haddii aad samayso weydo meel fiican ma helaysid, meel qurux badan ma helaysid. waxaa kalka hor laba ka mid a loogu qabtay barnaamijkan isxilqaan tiyaatriga qaranka, markii saddexaad waxaan ka qayb galnay malolist, wareegii saddexaad waxaan kaga qayb galnay madaxafka qaranka, halkii mareegii afraad oo maantana maktabadda qaranka inu joogno, weliba tiimka maanta lasoo diray waxay ahaayeen tiim ka firfircoon tiim kale marka loo eego. agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo shaqaalaha wasaaradda ku horkacaya shaqada isxilqaan ayaa qiray in goobihii ay ka soo shaqeeyeen uu ka muuqdo isbeddel weyne, marka shanaadna wasaaraddu ay si weyn uga soo qayb geli doonto barnaamijka isxilqaan. waa markii afaraad oo aan ka qayb gelayno oo aan soo bilownay tiyaatarka, oo aan kusoo xejinay madxafka, oo aan kusoo xejinay maktabadda maanta aan joogno. farxaday noo tahay in mar kastoo kaltanka aan galno marka labaad oon soo laabanayna aan u nimaado in howlihii si xawli ay u socdeen isbeddel. saaka waxaan ugu nimid maktabadda ubax uu beeran yahay oo ay beeran yihiin, oo cagaar iyo dooggii iyo dhismihii iyo dhiraayntii ay isla socdaan, aadan ugu faraxsannahay. waxaan u mahadcelinaynaa dowladda, madaxdeeda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha. maryan aadan aamiin isuduwaha barnaamijka isxilqaan ayaa wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ku amaatay sida ay mar kasta isugu soo abaabusho shaqada isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalka. qaalaha tirada badan ee aan ku naqaano doorkooda markii uu soo gaaro wareegga isxilqaan, hawsha ay ka qabtaan goobihii aan dhiseenay oo ay ka mid tahay tiyaatarka qaranka, madxafka iyo maktabadda taalooyinka qaranka, way mahadsan yihiin wasaaradda warfaafinta oo aan loo sheegin waqtiga shaqada imaanayso, oo aan la ogeysiinin xilliga iyo taariikhda ay leedahay, een aragno un subax markii salaad subax lasoo tukado naloo sheega marmarka qaar annagoo maqan ayagoo yimid goobtii laga shaqeynaaye. dhinaca kale waxaa shaqada maktabadda qaranka iyana wax ka waday golaha hal abuurka hablaha Soomaaliyeed oo iskood isu soo xilqaamay, iyagoo muujinaya in ay dalka iyagu leeyihiin. qof walba oo Soomaali ah waxaa muhiim ah inuu ka qayb qaato
dib u dhiska iyo hagaajinta iyo horumarinta dalkiisa annagoo matalayna hablaha soomaaliyeed gaar ahaan ururkeena qaybta muqdisho ka joogta saaka waxaan isku soo hoolnay inaan ka qayb qaadano waxaana kula talinaynaa dhalinyarada kale jaalkanaga ama asaageena inay qayb ka qaataan horumarinta dalkooda cabdirasaaq xaaji saleebaan warbaahinta qaranka magaalada muqdisho wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka soomaaliyana waxa ay magaalada muqdisho kusoo gabagabaysay kulan looga hadlay sida uu dhaqangalay qorshaha sideedaad ee qaranka u haatan gabagaba maraya sida uu ku waramayo cabdullaahi axmed kulmiye soo bandhigista iyo ka doodista waxyaabihii ka qabsoomay qorshaha sideedaad ee horumarinta qaranka kaasoo loo eegayay habka fulinta iyo dhammaystirka qorshaha ayuu ahaa ujeeddada shirkan labada maalmood ka socday magaalada muqdisho ka qaybgalayaasha shirkan ayaa maalintii labaad waxay si aada ugu doodayeen warbixinta hordhaca iyo dib oogista lagu sameeyey ee qorshaha sideedaad ee horumarinta qaranka soomaaliyeed qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha shirkan oo ka kala imaaday dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo hay-adaha dowladda iyo gobolka banaadir ayaa si aad u soo dhaweeyey waxyaabihii lagu soo bandhigay inta uu socday shirka shirka muhiimaddiisu waxay ahayd qorshihii horumarinta qaranka ee markii hore la diyaariyey ee sideedaad ee saddexda sano loogu talagalay maxaa qabsoomay ilaa iyo hadda marka waxyaabihii qabsoomay ayaa lasoo bandhigay si wanaagsanana loo soo bandhigay dowlad goboleedyadana waxay uga qayb qaateen qaab aad iyo aad u qurux badan marka waxaa la rajaynayaa in qorshaha horumarinta qaranka ee sideedaad in sanadkan gabagabadiisa lasoo gabagabeeyey bisha 2-aad marka waxaan dhihi karaa waa horumar la taaban kara inuu yahay trainingkan waxaana dhihi lahay in mar kasta la helo training noocan ah tababar noocan ah loona faa'iideeyo dhammaan dadka maaragtay qaybaha kala duwan oo kalena in loogu faa'iideeyo ayaan qabaa sida wanaagsan ee dowladda federaalka soomaaliya wasaaraddeeda qorsheynta khaasatan ay usoo agaasintay shirkaas iyo weliba waxyaabaha fiican ee ku dayashada mudan ee shirka ka soo baxay iyo tubaha dambeeto dee aan raaci doono oo shirka qorshaha qaranka 2024 wixii aan macnaha leesonadii aan ka soo qaadanay 2017-2019 qorshihii qaranka horeeto si aan macnaha ugu dabaqno soo bandhigista warbixintan waxay xog muhiima ku biirinaysaa qorista qorshaha 9-aad ee horumarinta qaranka oo hadda wada tashidiisa ay waddo wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka soomaaliya cabdullaahi axmed kulmiye warbaahinta qaranka soomaaliyeed muqdisho wasaaradda amniga dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya waa wasaaradda arrimaha gudaha ee koonfur galbeed soomaaliyana waxay magaalada baydhabo ka dahfurtay barnaamijka xasilinta oo loogu talagalay horumarinta amniga deegaanada iyo degmooyinka koonfur galbeed soomaaliya iyo horumarinta adeegyada bulshada deegaanadaasi ku dhaqan wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama magaalada baydhabo siraaji sheekh isaaq ayaa warkan baydhabo janaay ka soo diray maxamed abuukar cabdi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaa maanta magaalada baydhabo ka dahfuray mashruuc lagu magacaabo xasilinta kaas oo ka mid a mashaariicda dhowrka ay waddo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya kaas oo dib loogu soo nooleynayo kaabiyaasha dhaqaalaha sida waxbarashada caafimaadka dhismayaasha golayaasha deegaanka degmooyinka koonfur galbeed soomaaliya iyo amniga waxaa ka soo qaybgalay kulanka wasiirka u dahfurayay guddoomiyaha maamulka gobolka baay mudane cali wardheere cabdiraxmaan ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada baydhabo shaqaalaha wasaaradda iyo xubno ka socday amisom ugu horeyn guddoomiyaha maamulka gobolka baay mudane cali wardheere cabdiraxmaan iyo ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada baydhabo maxamed cali carab ayaa sheegay in mashruucan bulshada muhiim u yahay islamarkaasina loo baahan yahay in lagu wada faa'iidaysto baydhabo ee weli u ahaa xasilinta muddi dheere siyaabo kala duwan shan baxaasa ee weli u ahaa deegaanadan koonfur galbeed ee degmada baydhabo hata deegaanada hoos gooya deegaan oo weli nimankii meel dhowdhow iyo kuruugan oo dhabaatee hayaan oo walanqabashan baha iyo deegaan oo weli banaadda dowladda ku galanta ka hayto waa ay gelintii bulshada ku socoto oo isdhexgalkii bulshada ku socdo hay-adihii amniga ku shaqeeyahayaan iyo jaraan marka mashaariicdii horaan aan ka suubiyey oo ku saabsanaya arrimaha tanta lagu hadalahay degmooyin badan oo indeer nijer khaasatan shanta degmo gobolka gobolka oo dowladda iyo mashaariicdan misli deer bay rajeynayaa degmooyinka dhiman oo iyadan indeeran inay la deersii degmooyinkii oo maamulkii laa ka dhisay sida birdaal oo kale maxamed abuukar cabdi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya oo si toosa u dahfuray kulanka
ayaa sheegay in mashruucan la gaarsiin doono degmooyinka iyo tuulooyinka hoos imaada Koonfur Galbeed, isla markaasina bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan mashruucan. Degmooyinka kumid ah oo weelaray Koonfur Galbeed si wanaagsan ku faa'iidaystaan, una rajay doona qayb kumid ah in la deersi doono. Way fadaan muhiimadda leedahay in nabadgelyo la helo, muhiimadda leedahay in deganaansho la helo intii la taa. Dhamaanteen way dareemo korne geeka, way intan iska kaanishaynay dhamaanteen nabad meelun ku jirta. Way intan iska kaanishaynay inuu dhamaanteen heliska ina intii uu intan iska kooyay. Way intan iska kaanishaynay dhamaanteen aniga una may leeyahay haldan walin wada ta dawladnimada iyo wada noolashaan intii dagneeyta. Sababaha intan iska kooyay kumid ah taasan way fadaan in deerta dhamaan bulshada Koonfur Galbeed guud ahaan Soomaali. Qorshahan waa strategic plan ka oo Koonfur Galbeed stabilization ka maay Koonfur Galbeed, laakiin way ba la shaqeeyay dhulkan federaalku isugu linkeley mise ay kan federaalki kan isku miday oo la fado in dhamaan Soomaali la deersi Koonfur Galbeedna masuulun ku yahay qaybta Koonfur Galbeed gobolada sidii la deersi lahayd. Siraj Jeesa warbaahinta qaranka Soomaaliya Baydhabo. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoosena waxaa laga dafuray mashruuc shaqaabuur looga dhigayo haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi Kismaayo, iyadoo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubaland. Wariyahayaga Aadan Maxamed Salaad ayaa warkan ka soo diray magaala xeebeedka Kismaayo. Mas'uuliyiinta ka tirsan dowlad goboleedka Jubaland ayaa maanta dafuray mashruuc shaqaabuur loogu sameeyo ama loogu dhiirigelinayo sidii ay shaqaabuur u heli lahaayeen haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsada dumarka Soomaaliyeed si ay u caawiso koritaanka dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaana mashruucan taabigelinaya hay'adda Geel oo kaashanaysa USAID, iyadoona goobta ay goobjoog ahaayeen haween laga soo kala xulay xaafadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Kismaayo. Waxaana sidoo kale goobta lagu casumay qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee ka howlgala magaalada Kismaayo, gaar ahaan bangiyada, si markaasi dadka deegaanada Jubaland gaar ahaan magaalada Kismaayo ay u caawiyaan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadal kooban ka soo jeediyay Dr. Cabdilla Ismaaciil oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda Geel ee kaashanaysa hay'adda USAID. Waxaa halka fadhiyo hooyooyinkii ama dumarkii loo qabani lahaa waxyaabaha magaranaysa ka dhiman dhinaca ganacsigooda. Waxaa halka fadhiyo hadda aan xusayaa bangiyaashi, laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in magaranaysa banaadir Puntland halkan la joogaan hooyooyinka. Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubaland, Shaafi Raabi Kaahin, oo isna dhankiisa goobta ka hadlay, ayaa sheegay barnaamijka gabdhaha horey baa loo sheegay gabdhaha intaan hadda ogahay annaga rugta ganacsiga sanadihii hadda inaga tagay gabdhay aan tiro badnayn baan waxaan iskano si iskana aan u sameynay shaqaabuur ganacsiga yaryar, waana tijaabo aan sameynay oo lagu guuleystay. Maxaa yeelay gabadha balwad male, tahriib lama aadayso, qaad lama aadayso, balwad kale lama aadayso. Gabadhu waxay samaynaysaa haddii ay ilmo leedahayna iyadiiyo ilmaheeda iyo reerkeeda, iyo ku maaraynaysaa haddayna ilmo lahaynna hooyadeed iyo familkay ku maaraynaysaa. Wasiirka wasaaradda haweenkii arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubaland, Marwo Qamar Deeq Xaaji Khaliifa, iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubaland Cabdinuur Cali Aadan ayaa gabagabadii iyaguna dhankooda goobta hadal kooban ka soo jeediyay. Kadib waxaan aad ugu mahadcelinayaa hay'adda Geel oo maanta barnaamijkan quruxda badan gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Jubaland u samaysay. Aad baan ugu mahadcelinayaa in aad gabdhaha kor u qaadaan, aad rabtaan ama dhaqaale u samaysaan. Waan kugu mahadcelinaynaa dadaalkiina iyo waxa aad u wadaan insha Allah. Haweenka Soomaaliyeed oo ka kala yimid qaar ka mid ah gobolada dalka sida Banaadir iyo Puntland ayaa gabagabadii iyaguna goobta ku soo bandhigay waxyaabaha kala duwan ee kheyraadka dalka ay ka ganacsadaan, taasi oo dhiirigelin u noqonaysa haweenka Soomaaliyeed ee ku nool Jubaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka, magaalada Kismaayo. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Mareykanka ayaa soo dhaweeyay dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku wadan dib u habeynta ciidanka qalabka sida, waxaana ay sheegeen ay ka qayb qaadan doonaan
kaalintooda ku wadan dhismaha ciidanka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkan inoo soo diray. Xubno sarsare oo ka mid a guddiga taakulaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Danfar ee gobolka Koonraad ee dalka Maraykanka ayaa waxaa halkaas xaflad soo dhaweyn ah iyo taageerada ciidamada xoogga dalka isugu jirta u qabteen jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkaasi. xafladda ayaa waxaa soo aabulay qaar ka mid a hormuudka jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka, waxaana ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoo muujiyey sida ay diyaar ugu yihiin inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya garab istaagaan lana shaqeeyaan guddiga. Waxaan rajaynayaa caawa in aynu qayb la hadle ka qaadan doono sidii aynu u taageeri lahayn ciidamadeena qaranka Soomaaliyeed. Waan ku faraxsannahay guddida taakulaynta qaranka halka noogu yimid si wanaagsan bay nooga dhaadhiciyeen. Markii ajandihii noo soo bandhigeenna wuxuu noqday mid maskaxdanada ka dhaadhacay, annaguna aanu garab istaagi doono wixii hadda ka dambeeyo. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan la kulanno guddigii taakulaynta ciidanka ee federaalka oo asli ay hogaaminayso, iyo sida contributionka dadka Soomaalida oo halkan yimid oo Denver ay uga qayb galeen. Annagoon asli aanan ogeyn inay wax waddo ayaanu ka aragnay wasaaradda arrimo la soo gelgeliyay oo ciidamada lagu caawimayo. markaanu aragnay arintaasna waxaanu jeclaysan inaanu ka qayb qaadano. midda igu weyn aniga oo aan idinkala dardaarmayo waa midnimada. waxaana diyaar u ahay ciidan markii maanta la taakulaynaayo wax kasto ummaddaas ay ku talagashay inay bixiso anna inaan bixiyo. wax walba unity ayaa lagu gaari karaa iyo soomaalinimo. qof kasto qiimaha soomaalinimada jecel waynu arrintiina ka qayb galaa. duuliyo sare asli xasan cabaada, cabdullaahi cali baar xoosh, muna shukri gaaleeri ayaa ka mahad celiyey sida diiran ee jaaliyaddu u muujiyeen inay talo iyo tabarucaadba diyaar u leeyihiin taakulaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. waxaan kula kulannay isxilqaan ula isxilqaamay oo aanu ka codsannay inay jeebabkooda maaragtay gacanta geliyaan oo ciidankooda maaragtay ay taageero buuxda ay siiyaan, moral support inay siiyaan, wayna muujiyeen, guddina way iska saareen. soomaalidu ilaahay bay leedahay waana ka baxaysaa. maantana saan hore u sheegay bay inuugu fiican nahay. nimadu waxa weeye waa inteenaa meesha joogta oo maantay isu keenkeentay waxa isu keenkeena waa kaa cagta loogu talagalay oon qorsheynay uu qof kasta soomaaliya uu bixiyay ciidamada ku taakulaya waa $10 bishii, sanadkiina waa $120. wax la awoodi karo weeye, xataa dadka soomaaliya jooga ayaa bixin karaa. xafladdan lagu taageerayay ciidamada jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale khadka waxaa telefoonka uga soo qaybgalay wasiirka gaadiidka iyo durista hawada jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi omar, isagoo oo kula dardaarmay jaaliyadda soomaaliyeed inay ka qayb qaataan taakulaynta ciidamada. cabdixakiin cabdi ismaaciil, warbaahinta qaranka maraykanka. bandhigga dhaqanka iyo ganacsiga u dhexeeya dalal badan oo Soomaaliya ay ku jirto ayaa lagu qabtay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga, sida uu ku soo waramay Cabdulqaadir Joker. bandhig carweedkani ayaa gabagabo u ahaa shir 3 maalmood u socday ganacsatada carabta iyo ganacsatada Turkida, waxaana lagu casuumay bandhig carweedkani ganacsatada Soomaaliyeed waxayna ku soo bandhigay ganacsigooda iyo hidaha dhaqanka Soomaaliyeed. ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay ganacsatada Soomaaliyeed oo ka soo qayb gashay shirkaasi. magacaygu waa Amran Cali Aadan. waxyaabaha hadda horteeda yaala ujeedin hidaha dhaqanka Soomaalida aan u leenahay, iyo waxaa kaloo ii hagaajisan qaybta lagu qurxiyo dumarka, qurxin meel walba ee ay ka timaado. walaal maxaan waa mahadsan tahay. magacayga waa Zakariye Yaxye. waxaan leenahay shirkad la yidhaahdo shirkadda Safiya Bella, ayaanu lagu casuumay shirkan. waxaa ka soo qayb galay dhowr wadan oo carab ah iyo waddankana marti sooray ee Turkiga. ujeedada shirkan loo qabtay wuxuu ahaa in looga hadlo ganacsi, iyo qof walba wixii uu markaa uu qabanayo inuu soo bandhigo iyo wixii hidihi dhaqan uu leeyahay. marka annaga Soomaali ahaan aan uga soo qayb galnay, waxaan soo bandhignay hidihiini, dhaqankeeni, iyo wixii aan shaqo qabanayno. bismillah. magacaygu waa Firdowso Maxamed Xasan. xaggan waxaa kasoo qayb galnay ganacsiga u dhexeeya carabta iyo Turkiga. annaga shirkad ahaan xaggan waxaa u maanay inaan kusoo bandhigno dharkana arkaysaan hidii dhaqanka, unsiga like macmacaanka, wax walba dumarka lagu qurxiyo. gabagabadii ayaa ka hadlay madaxa shirka soo qabanqaabiyey iyo gudoomiyaha jaaliyadda Sheekh Maxamed oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed. نشكر الجالية الصومالية على اشتراكها معنا في ملتقى الاستثمار العربي الأول في اسطنبول. walaalyaal maarti aad iyo aad baan runtii maanta ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galnay
ملتقى الاستثمار العربي او معنيد ويهي محي كلنك عربتا مالك صدياشا وحينا نقول شرفين إن كسوة غيب قلنا وحان كل شيء صفة خاصة وسيمة علنا شركة لها كسوة غيب قلي مؤتمر كارونتي يقوه رئيس شركة السفير وسوى ناس نقول شو غيب قشي وحاك الله كحكت شركة اللي له ذو صفية بيلا ورنتي شركة وحصول صارتا ومنتجة وحاك الله كسوة غيب قشي شركة أميش سالون ورنتي ماشا لقوق رح يضمر كإسلامية bandhigaani ayaa lagu soo bandhigay waxyaabo kala duwan oo ka kamid yihiin hidaha dhaqanka Soomaaliyeed iyo ganacsato kale oo ayaga ka ganacsado guriyaha ayay soo bandhigeen qaabka guriyaha u iibiyaan ama guriyaha ay u dhisaan Cabdi Qadir Joker warbaahinta qaranka Soomaaliyeed wadanka Turkiga magaalada Istanbul telefishinka qaranka Soomaaliya ayuu daawadayaal warkan idin kaga imanay akhbaraadkii caalamka raisul wasaaraha dalka New Zealand ayaa dalab cusub u jeedisay baarlamaanka dalkaasi kadib weerarkii konton qof oo muslimiin lagu dilay jimciyaha inuu soo dhaafmay ra'iisul wasaaraha dalkaasi New Zealand ayaa waxay codsi u jeedisay baarlamaanka wadankaasi New Zealand iyadoo ka dalbatay in wax laga bedelo sharciga hubaysashada ee wadankaasi ka jira kadib markii weerarkii maalinta jimcaha lagu dilay dad gaaray ilaa konton qof oo muslimiin oo ku cibaadeysanay masjid ku yaala magaalada lagu magacaabo Christchurch ee ku taala dalkaasi New Zealand Jacinda Ardern oo ah ra'iisul wasaaraha dalka New Zealand oo markaasii talaadadan maanta ka hor hadlaysay baarlamaanka dalkeeda ayaa hadalkeeda ku bilowday sidatan Assalaamu alaykum waxayna ka hadashay dhacdadii lagu weeraray jimciye laba masjid oo ku yaala magaalada Christchurch ee wadankaasi New Zealand waxana ay sheegtay sida dawladdu ay ahamiyadda u siinayso isla marahantaas ay ugu baraarugsan tahay qatarta argagixisada baarlamaanka dalkaasi ayay ka dalbatay in wax laga bedelo xeerka haysashada hubka ee wadankaasi oo sharciyada u siinaya dadka caadiga inay hubka qaataan kaasoo markii hore fududeed si looga digtoonooda falalka amni darre ee soo kordhay ra'iisul wasaaraha New Zealand waxa ay sheegtay in laamaha amaanka dalkeedu ay weli baaris ku hayaan falkii dhacay waxaana bulshada muslimiinta ah ee dibku gaaray si gaar ah ugu sheegtay in dawladda New Zealand ay garab istaagan tahay oo ay la jirto awdiyal warkii dunida aad kala socotaan TV ga qaranka Soomaaliya oo idin la socodsiinaya anigu Cali Cabdul Qadir Cali waa inaad inta wadna ku mahsantiin daawashada warka TV ga qaranka Soomaaliya haatan xubintii saadaasha hawada